sababta fadraanka loo qaato waxa kalsooni darro aan isu qoosoonaaday waa isu qoosoonaaday yani waxaa dhacay kartaa in muddadii lexdankii in dadba gacaanka maxaa keenay in gacaanu gasho gaduud baa ka yimid oo dad marataa qabaahil baa kuwakaa ku takfiray kukaa sii kusadeen laakiin sida maanta ay tahay ma ahayn waxa xoogaa u casr ma ahayn masalan scholarshipi la keenay boqol hadday ahayd sagaal kooxaba oo xildhibaano la siiyay wax noocaasa laga carun jiray waxyaala yare ku marta oo aan saa ugu badneen qof la magacaabo dadko yar la magacaabay oo xoogay aan soo marin nidaamkii imtixaanka waa laga carun jiray gacaan ah ka yimid laakiin hadda waa kasii dartay hadda waa kasii dartay waxaa dalkaysa wasaarad dan waxaa lagu leeyahay reblow leh ogaa fadhiisa leh qorac shaqaalayna marka katimada imtixaan ma jiro meel ku yimid magaalo ninka waa suuq iska jooga waa la soo qaadaa maanta waxaa la juudishaa tahay ama agaasimaa tahay marka taa waxa weeyaan kalsooni dara keentay marka waxaa la siiyay maxaa la federaalka kelmadda aan hadda ma imaanin waxay soo bilaabatay 1949 markii oo fort bowerka intii imaadeen oo afartii markaas dagaalka labaad raay soviyeetka ameerikaanka faransiiska iyo ingiriiska oo soomaali la weydinayaa xilli talyaaniga laga ceydiyey fashistii meesha laga ceydiyey oo la weydinayaa idin gaarsiinaya dowladnimada 10 sano la weydiinaya markaasay soo bilaabatay dadka qaarkood waxay ku dacwoodeen inay yidhaahdeen annaka waxaan rabnaa markaas federaal ma ayna dhihin laakiin waxaa inaan rabnaa dalkeenna iyo degaankeena inaan annaka nalooga dambeeyaan rabnaa oo aan maamulano taas arintaas markaa markii 1999 dastuurka lexdaan la keenay baarlamaanka asambaree la keenay ayaa dad baa u bedelay federaal laga dhigo leega iyo waxaa isku qabsaday leegada iyo xisbiga oo youth somaliya ba dhahaa iyo xisbiga degele mareble xisbiga degele mareble oo markaas loo biyay xisbi dastuur mustaqbal soomaali ayaa wuxuu yidhi federaal fadaan waxaa waaye in nalooga dambeeya dalkeena ereygii oo xaaji cabdulaahi uu yiri begadi uu yiri 49 bay soo qaadeen ay yidhahdeen federaal fadaan waati oo laba xisbi ay ku kala boodeen kongresya loo kala aaday hal markii dambe codaa la geliyey waxaa maadaama xisbiga aqlabiyad oo ah iswael ku guuleystay in dowlad dhexe la sameeyo ayaga asbaab waxay ka dhigeen labadood waa lasugu yeeray baarlamaanka yimaadeen leegada waxay ku dooday waxaa waaye 5 Soomaaliyan raadinaynaa haddii federaal aan qaadano proceska federaalka ayaa waa dheer yahay ayuu wax lama ansixin karo laakiin dowladda dhexe haddaan samaysano waa wuxuna waa saxad baarlamaanka hal mar la keena waa dhamaystiraa laakiin haddii federaal yidhaha laba aqal bay noqonaysaa intaasay maraysaa goboleyada la warsana waa nidaam dheer annakana waxaan ku jirnaa inaan raadinno 5 Soomaali inaan midayno raya ku jirta xisbiyana waxay ku murantay waxay yidhaahdeen haddii federaal la suubiyo waxaa waaye qof walba dalkiisa isaga u talinaya oo dhaqaalaha kordhaya dariska wada waa wanaagsananaya wada shaqeynta waa fiiqaanaysa ayaa noocaas minutska ku yaalan oo inkastoo afteryaani ku qoran yihiin laakiin minutkaas waa qoran yihiin marka saa daraaddeed federaalka waxaa keenay sidbursiga qabaa'ilka qaarkood oo loo adkaysan waayey oo yidhaahdeen 4.5 aan ku dhaqan 4.5 hadda haddaan kuu sheego ma lagu dhaqmo hayo yani federaalka siisa waxaa weyaan awoodda oo bartamaha tiilay in la dhaadhiciyo hoos loo dhaadhiciyo ayaa lagu jeedaa federaalka yani dhaadhicinta awoodaha hoos loo dhaadhicinayo ilaa kan tuulada uu dareemayo in isaga uu xukunkiisa u haysto ayaa laga gol leeyahay hase yeeshee maxaa la yidhahdaa maxaa rabi inaan kuu sheego adu waxaa weyaan markaa awoodda hoos loo dhaadhicinayo ayay ku timid laakiin mid aan kuu sheegay waxay tahay 4.5 aan ku goosanay ma ku dhaqanaa haddaan ka reebo wasiirada la qaybsanayo oo berwal shanay yeelanayskana yeelanayso shay 20 saf iyo sareen ku noqdeen taa iska dhaaf waa siyaasadeed sharciga keliya oo ay ku taalo 4.5 ha lagu shaqeeyo laba sharci ahayn mid waa baaba'ay waa guddigii lagu dhisay dastuurka ICC oo la yidhi 4.5 oo waa in lagu keenaa xubnaha magiisa sameyneysa dejinaysa dastuurka guddigii madax banaanaa 15 ahayn minshar baa laga soo qaaday markii dambena oo baarlamaanka uu dowlad noqday 500 xoogaa u noqday iyagana 30 noqdeen laakiin waxaa dad keenay waa sharciga koowaad uu baarlamaan maray la ansixiyey oo 4.5 ay ku taalo kaasa ka jiray ka labaad waxaa weeye kii baarlamaanka 9 ku gudbiyey oo ku saabsan sharciga ah shaqaynta shaqaalaha
la forma de entrada, pues ya arriba del Tíbet. Se cierran los globos, se cierran los globos, colocan los bajos y tal. Ayer en eso, aquí a los halos, que es una afar de visión. Hada hadad firso qabaay ka oo ay qasafira ay leeyihiin ma ku fadhiyaan laba qabiil oo waxaa arkaysa cirkaasay joogaan qabiil oo waaweyn waxaa arkaysa hoostaas yaalla oo marta markaad u fiiriso qonsuliyada iyo howlwadeennada iyo safiirada aad fiiriso shari kale oo afar dhibic shan ay ku taalla male inta kale waxay ku dhahayaan dastuurka ka mid ah kabilo waa inay bulshada dhan ay ka wada muuqataa u ku horraan duub laakiin afar dhibic shan labadaas sharci unbay ku soo baxdeen taasa dood weyn oo baarlamaanka ka dhacday ayay ku timid marka waxa weeyaan kalsooni darro dhacday yani tuyoysi baa laysu dilayay sagaashankii heblow yuu dhahay qabiil maa waay baa la dilayay waxaa ldhahay ciidoon dad kale wareysanin waxaabay isa dhacday dariska qofka dariskaaga aad ka shakinayso tuulada tuulada xigta waa ka shakinaa degmada degmada kale waa ka xishinaa yani qabiil qabiil kale waa ka shakinaa marka seebaa laysu xukumaa haduu masala hadda qabiilkaas aad fiiriso xeer buu leeyahay qabiilka lagu sheegay waa mini state waa dowlad yar waay waayo saddexda arrimood oo laga rabo dowlad inay yeelato qabiilka waa leeyahay dowlad waxaa laga rabaa inay leedahay dal dhul oo la yaqaano labo inay shacbi leedahay saddex inay xeer leedahay qabiilka saddexda buu leeyahay waayo dhulkayga waaye goofkayga waaye waa tad maqlaysaan malay imaan kale anle daaqkayga le biyana iska waa maqleena kulligiina taas waa mid labo shacbi waa leeyahay because tolkii waaye waa dalkii saddex xeer buu leeyahay oo kula noqo dad kale wixii marta xeerkaas shirka lagu gooyo qof kasto qabiil ka mid ah uu saameynaya waa inuu baahan uu shaqeeyo marka waa dowlad yar referendumka marka la qaado marka aftida la qaado qabiil ma jiro ayaan mar dhexdaas dhowr sane ka hor hoteelka meel garsoor miya warbaan lecturan ka hadlayna qabiilka ma yahay wax la geli karo ama laga bixi karo ama aan laga bixi karin miya ma is weydiisteen su-aashaas dastuurka se muxuu ka qabaa qabiilka laguu sheegaayo mar haddii dastuur la sameeyo wuxuu ka mid yahay ururadaasi oo la geli karo lagana bixi karo maanta adiga qabiilka aad ka mid tahay qabiilka aad ka mid tahay cid kugu hayso kama bixi kad ku dhahay mal beris waxaa ka bixi kartaa lax jeclaad ugu jirtaa tusaalaan ku tusaa in maaragtaa laga geli karo laga bixi karo meel qofaad taqaanaa qabiilkaaga oo la yidhaahdo sheegato sheegato maxaa loo yimid qabiilkaaga maa meel kale ka soo baxay qabiilu ka soo baxay adoo ku yimid sheegataa ku sheegay marka waa laga soo bixi karaa waa la geli karaa dastuuriyan wuxuu lamid yahay ururada bulshada oo loo madax banaan yahay aad geli karto ka bixi karto laguu qasbi karin inaad ku jirto laguna qasbi karin aad gasho adigaa lex jeclo aad jeceshahay aad ugu jirtaa maa cid kugu haysa maale